Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kolonyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu rasaaseeyey agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir. Ilo ku dhowdhow madaxweynihii hore ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in rasaasta lagu furay kolonyo uu la socday, waxaana sheegay in aanay jirin wax khasaaro oo ka dhashay rasaasta lagu furay kolonyada. Aagga uu marayay madaxweynihii hore waxaa jooga oo bar kontarool ku leh ciidanka asluubta Soomaaliya. Nimco Jamal Maxamed, Telefishinka Caalamiga Bulsho TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus. Qoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.